sida meedia ugu imaa warar xaqii ku salaysan sirar qarsoon warar deg deganlwararkguambeyfadeexada culus isbaarooyin ay dhigteen madaxda iyo saraakiil ka tirsan maamulka hirshabelle ururka al-shabaab oo jab xooggan la gaarsiiyey isla markaasina xasuuqba'an loo geystay ciidankii gorgor ee farmaajo horay u geeye gado oo dib loo soo celinayo xasan sheekh maxamuud oo go'aan culus arintaasi ka gaaray aan ku horreeyee waxaa dhaqangeli waayey oo dhagaha laga furaystay go'aankii madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ee lagu mamnuucay isbaarooyinka la dhigto gobolka shabeellada dhexe isla markaasina ay u badan tahay beesha uu ka soo jeeda xasan sheekh maxamuud kuna sheegay inay arrintaasi fadeexad ku tahay beelweynta afgaal isbaarooyinka oo aad ugu faafay guud ahaan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka hir shabeelle ayaa waxaa dhigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi lacagtana laga qaado isbaarooyinkaasi ayaa waxaa si toosa u kala qaybsada saraakiisha ciidanka ku sugan halkaasi iyo madaxda dowlad goboleedka hir shabeelle ee fadhiidka ahi shan iyo labaatankii bishii nofembar ee sanadkii tegey kulan e ka dhacay degmada cadalle ee gobolka shabeellada dhexe ayuu madaxweyne xasan sheikh maxamuud ugu dhawaaqay go'aanka ka dhanka ah isbaarooyinka isla markaasina yidhi qofkii lagu arka si toosaa lo dilo madaxweynaha <muchas> oo halkaasi kula shiray odayaasha dhaqanka beesha degta shabeellada dhexe ayaa yidhi isbaaro dambe lama dhigi karo qofkii lagu soo qabtana sharciga ayaa la horgeynayaa ama waa lagu dilayaa halkaasi cid igala hadli kartaahi ma jirto qof isbaaro lagu soo qabtay ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk somaaliya xasan sheikh maxamuud oo ay la socdeen mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa maalintaasi aad uga dardaarmay isbaarooyinka maadaama dhulka laga xoreeyey al-shabaab uu yidhi inaan isbaaro la dhiga karin wuxuuna ku goodiyey in awood ciidan uu ku suulin doono isbaarooyinka la dhigto shabeellada dhexe isla markaasina uu marnabo akbali doonin cid kasta halkaasi dhigata hase ahaatee iminka isbaaro ayaa maaro loo la'yahay dadkii shacabka ahaay digada ayay ka dhigeen rag dereeska ciidamada huwan isla markaasina sheegay inay halkaasi karash ka rabaan hase yeeshee dhegaha ayaa laga furaystay go'aankii madaxweynaha jamhuriyada federaalk somaaliya waxaana shabeelada dhexe la bilaabay isbaarooyin aan horay loo arag waxaana dhashay walwal ah in gobolkaasi iyo muqdisho ay iminka kala go'aan warbaahinta maxalliga ah ayaa soo tebisay xaaladda dhawr deegaan oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe oo dhowaan laga xureeyey al-shabaab balse la dhigtay isbaarooyin aad u fara badan halkaas oo ay ku xayiran yihiin tobanaan gaadiidka ahi oo qaar muqdisho usocday qaarna ay gobollada u socdeen halkaasi ayay ku xayir yihiin telefishinka dalsan ayaa soo bandhigay muuqaalka gaadiid badan oo u xayiran lacago ay weydiisteen rag isbaarooyinka dhigtay iyaguna iska bixin waayeen kuwaasi oo habeen ku hoyday deegaano ay doonayeen inay safar ku maraan aad ayaan u dhibban nahay boonnadii ay hir shabeelle inoo jartay wax naga fiirinaya ma lahan ee nin kasta isbaaro ayuu dhigtay lacagta ugu yar ee ay qaataan waa lix boqol oo shilin soomaali ah hadda lacagtii waa naga dhammaatay halkan ayaan isaga xayirannahay in dhaca nagala daayo oo si sax ah naloo canshuuro ayuu yidhi mid ka mid ah gaadidlaydaasi mid ka mid ah saraakiisha ayaa dhankiisa ka sheegay in ay ku qasban yihiin in ay shacabka ka qaataan lacag isbaaro ah maadaama aysan jirin lacag uga timaado dowladda federaalka si ay ugu maareeyaan noloshooda iyo dagaalka ka dhanka ah ururka al-shabaab ninkaani ayaa sheegay in markii ay rarka ka qaadeen muqdisho lagu bilaabo baadda oo ay isbaaro bilqan tahay ama ay daadsan tahay meel kasta ilaa ay ka gaaraan halkii ay ku socdeen taas oo raja xumo iyo katar ku abuurtay nolosha sida uu hadalku dhigay laba bilood ayaa laga joogaa markii uu go'aankaasi ku dhawaaqay madaxweyne xasan sheikh maxamuud walwalka laga qabo in isbaarooyinka xarkaha goostaan ayaa soo bilowday markii la xureeyey dhul badan oo hir shabeelle ay al-shabaab ka haysteen balse waa dhacday sidii laga cabsi qabay oo inta badan deegaanadii laga saaray al-shabaab waxaa la sheegay in ay dhooban yihiin isbaarooyin si kastaba ha ahaatee iminka xasan sheikh maxamuud iyo beeshiisa ayay ceeb ku tahay in deegaanadii al-shabaab laga xoreeyey in iminka isbaarooyin lagu dhacayo ummaddii soomaaliyeed dhinaca kale wararka naga soo gaaraya gobolka galgudud ayaa sheegaya in xalay dagaal u dhexeeye ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo al-shabaab dhinac kale uu ka dhacay duleedka magaalada webxo dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamada huwanta weerar ku qaadeen xubno ka tirsan al-shabaab oo isku urursanayey degaanka ceelgorof ee gobolkaasi xubnaha kooxda al-shabaab ee la weeraray ayaa lagu soo warramayaa in xilligaasi ay qorshaynayeen inay weeraraan deegaanka goobo oo hoos taga degmada maxaas ee gobolka hiiraan halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo aad u hubaysan saraakiil ka tirsan militariga soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xogta al-shabaab kadibna ay u daba mareen inay ku weeraraan deegaanka ceelgoroftaas oo dhabar jab u keentay kooxda khawaariijta al-shabaab weerarka ku qaadi lahayd aaga maxaas sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray in dagaalka ay ku dileen in ka badan ilaa toban xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada al-shabaab gaadiidna ay ka gubeen howlgalladani ayaa lagu soo warramaya in ay weli ka sii socdaan xadka u dhexeeya labada gobol ee hiiraan iyo galgaduud oo dhaca bartamaha soomaaliya xaaladda ayaa sidoo kale mid aad u kacsan ahayd waxaana labada dhinac ay dhadhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi taas oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka ahi

iyo kuwa deegaanka ahi hase ahaatee ciidammada iyo dadka deegaanka ayaa guulo xooggan halkaasi ka sheegtay waxaana la arkayey sawiro halkaasi la wareejinayey hiiraan iyo galgaduud ayaa ka mid ah gobollada ay ka socdaan howlgallada xuraynta ahi waxaana jab xooggan lagu gaarsiiyey ururka khawaariijta al-shabaab oo looga saaray dhulkii ugu ballaarnaa abid dhinaca kale wararka laga helaya gobolka gedo ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo qorshe lagu daadguraynayo ciidamadii gorgor ee ku sugnaa gobolkaasi kadib amar ka soo baxay madaxweyne xasan sheikh maxamuud farmaajo ayaa horay halkaasi si xad dhaaf ah u geeyey asigoo ku difaacaya beeshiisa soo celinta ciidamada ayaa aheedda arrin uu horey u dalbaday madaxweyne xasan sheikh maxamuud balse aan markii hore u fulin caqabado ka hor yimid sida ay ogaatay warbaahinta xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in arrinta u weyn ee hor taagnayd soo celinta ciidamada ay ahayd in gaadiidkooda dagaalka la soo raro iyo in kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay inuu ciidamada ku sugan gobolka gado uu doonayo inay ka howl galaan gobolka galgaduud gaar ahaan deegaanada laga xoreeyey ururka khawaariijta al-shabaab degaanada laga saaray kooxdani ayaa waxaa qaarkood <khar> la soo warinayaa inay ka jirto ciidan yaraan waana sababta xilligaani keentay in ciidamada dib loogu soo celiyo gedo ciidamadaani ku sugan gedo siiba magaalooyinka xuduudka la leh kenya ayaa waxaa halkaasi geeyey madaxweynihi hore somaaliya moxamed cabdilaahi farmaajo iyada oo gobolka aan weli xal loo helin khilaaf siyaasadeedkii uu saldhigga u ahaa farmaajo ee kala dhexeeyey maamulka jubbaland arrintaani ayaa imaanaysa iyada oo xalay gobolka galgudud uu dagaal culus ka dhacay kaasi oo u dhexeeyey ciidanka dowladda oo garabka helaya dadka deegaanka ahi si kastaba ha ahaatee xasan sheikh maxamuud ayaa iminka doonaya inuu halkaasi ciidamadii uu farmaajo geeyey ka soo raro isla markaasine furimaha dagaalka ee shabaab lagula dagaalamaya uu geeyo farmaajo ayaa markii ay iskhilaafeen axmed madoobe ciidamo xaddhaaf ahi ayuu gobolkaasi geeyey asigoona doonayey haddii uu jagada ku soo laabto in uu xoog ugu tuuro axmed madoobe si kastaba ha ahaatee iminka ciidankaasi iska nafakaystay ayaa loo baahan yahay in ay shabaab la dagaalamaan meelo badanna ay ka xoreeyaan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka